شركه دابعادا اسغلجد ايا waxay xaroon cusub ka furatay xaafada xiraawr ee degmada ibraahim koodbuur ee magaalada hargeysa waxaana munaasabada xariiqda jirka xafiiskaas cusub ka soo qayb galay maamulo ku xigeenka shirkadda sagaljad maamulaha xarunta iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxaana ay ka hadleen adeegyada kala duwan ee ay qaban doonto xaruntaas cusub ee shirkadda sagaljad ka furatay xaafada xiraawr ee magaalada hargeysa waa kuwan masuuliyiinta shirkadda sagaljad iyo xildhibaan kuwaaritaasi ka hadlaya aan xariga kaga jarayno anigoo bushaaradii idin bilaabaya in aanu macaamiisheeda sharafta leh u soo bandhigno in aanu xafiis aanu ka furnay degmada Ibraahim Koodbuur gaar ahaan business centerka agtiisa marka waxaan dadka ugu bushaaraynaa in adeegii ay u doonan jireen xarumaha kale ee ka fog sida xarunta dhexe ama xarunta jigjigeer ama xarumaha kale ee branchiskeenu ku leenahay magaalada inaanu adeegiis u soo dhaweynay ujeeddada iyo bushaaraduna waxa weeye in adeegii aad xarumaha kale u doonan jirteen aan maanta idin soo dhaweynay marka dadka xafiiskan aanu halkan ka furnay ee degmada Ibraahim Koodbuur gaar ahaan ama eeriyada loo yaqaan business centerka iyo dadka u dhow oo dhan haday 150 ka noqoto haday xiraawr noqoto inaanu adeegii u soo dhaweynay waxaana xaruntan laga helayaa dhammaan adeegyadii ay xarumaha kale oo dhan bixinayeen waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland xafiiska cusub ee shirkadda Sagaljad iga furtay xaafadda Ibraahim Koodbuur degmada Ibraahim Koodbuur waxaan ku soo dhaweynaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa shirkaddu iyadoo mar walba ka duuleysa baahida adeeg ee daabacadeed ee bulshadu qabto inay macmiil walba ku gaarsiiso adeega daabacadeed goobtiisa shaqo ama goobtiisa ganacsiyeed iyadoo mar walba u dhaweynaysa su'aalo u adeegan karo iyadoo mar walba laga heli karo Sagaljad cabir kasta cadad kasta cayn kasta u baahantaan maanta oo taariikhdu tahay 27 bisha July 2024 waxa sharaf iyo inaan kala soo qayb galo shirkadda daabacaad ee Sagaljad oo xafiis adeeg iibka oo adeegyada hore u qaban jirtay shirkaddu uga furtay degmada Ibraahim Koodbuur degsiimada ama xaafadda xiraawr ee magaalada Hargeysa runtii shirkadda Sagaljad oo ku caan ah adeegyada ay hore ugu qaban jirtay dadka reer Soomaaliland ee daabacadaha iyo adeegyada kala duwan ee shirkaddan looga bartay oo xarunteeda guud iyo xarumaha kale ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee dalka xarumihii hore ee magaalada Hargeysa uga jiray ay ku soo kordhisay inay dadka degsiimadan ama xaafadan ama degmadan Ibraahim Koodbuur degan ay u soo dhaweysay adeegaasi oo ay runtii markii horena downtownka ama suuqa ama xarunta guud iyo xarumaha kale u doonan jiray waxay runtii muujinaysaa sida shirkadda daabacaad ee Sagaljad ay bulshada ay u adeegayso ee dalka reer Soomaaliland iyo adeega uu hayso ay u soo dhaweynayso oo runtii markasta goobaha looga baahan yahay ay u sii dhawaanayso marka waan ku hambalyeynayaa maamulaha shirkadda maamul ku-xigeenka madaxda kale ee qaybaha kala duwan ee shirkadda iyo shaqaalaheedaba sida hagar la'aanta ee hufnaanta leh ee ay dadkooda ugu adeegayaan iyo adeega u hayaan ee daabacaadda iyo adeegyada kale ee shirkaddani bixin jirtay ee ku caanka ahayd marka waan ku hambalyeynayaa waxa kale ka qayb qaadanaysa shaqa abuurka dhalinyarada xamse jaamic xuseen xamsaawo wasahan tv hargeysa